golaha fulinta midowda afrika ayaa si aklabiyad leh isugu raacay in gobolka bariga afrika sanadkan loo gaar yeelo tartanka xilka guddoomiyaha guddiga midooda afrika go-aankan ayaa lagu gaaray kalfadhiga labaylabaatanaad ee aan caadiga ahayn ee golaha fulinta midowda afrika oo dhawaan ka dhacay magaalada adis ababa ee caasimadda waddanka itoobiya tani waa horumar weyn oo gobolka bariga afrika ku soo bandhigayo musharixiintiisa u taagan jagada gudoomiyaha midooda afrika ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda kenya musalliya oo si firfiicon ugu ololeynayo in la meel mariyo go-aanka ayaa sheegay in kenya ay wado torele odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi kaas oo la rabo inuu noqdo guddoomiyaha midowda afrika iyadoo soomaaliya ay u tartamayso foosiye yuusuf xaaji aaden war qoraala uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda kenya ayuu ku sheegay in kenya ay si dhow ula shaqayn doonto afarii tobanka dowladeed ee xubnaha ka ah gobolka bariga afrika si loo dhiso is afgarad ku aadan masharuxooda dhinaca kale danjiraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya u fadhiya ethoobiya cabdulaahi maxamed warfa oo si buuxda u matalaya dowladda soomaaliya ayaa xarunta midooda africa e adisabab kaga qeybgalay kulankii labaiy labaatanaad ee golaha fulinta ururka midooda afrika kaas oo diyaaradda lagu saareeyay doorashada soo wajahan ee hogaanka sare ee lagu wada inay dhacdo bisha februaayo ee sanadka aa kunhwasiirka arrimaha dibadda dalka muritania ahna guddoomiyaha guddiga fulinta midooda afrika doctor maxamed ayaa shirkan ku soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo guddiga uu soo saaray taas oo looga hadlayo diyaargarowga loogu jiro doorashadan muhiimka ah ee hogaanka sare ee midooda afrika soomaaliya oo goor horeba si rasmi a u shaacisay in ay u sharaxan tahay hogaaminta midooda afrika ee sannadaha laba kunshaiy labaatan iyo labakunsaaalilayaa dhankeeda abaabul xoogan iyo diyaargarow ugu jirta doorashada midooda afrika oo dhici doonto bisha februaayo ee sanadka abakunshmudaxuleedka hogaanka sare ee midowda afrika ayaa ah afar sano waxaana la rajeenayaa in doorashada soo wajahan ee guddiga golaha midooga afrika ay dhexmari doonto dowladda soomaaliya iyo kenya oo ay u kala sharaxan yihiin foci yuusuf xaaji aadan iyo railio adinga doorashada xilka guddoomiyaha midooda afrika ayaa lagu wadaa inay dhacdo sanadka soo socda iyadoo ninka hadda hayo jad musafeki oo u dhashay dalka jad uu soo gabagabeynayo labadii xil ee uu ka hayay ururka doorashadan waxaa la qaban doonaa bisha februaayo ee sanadka labakun shan iyo labaatan hogaamiyaha mucaaradka raila odinga ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursigan isagoo taageero ka helaya madaxda uganda ruwanda kenya iyo etoobiya raila ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu u tartamo doorka saameynta leh isagoo sameeyey latashigiisa balaaran ee xulufadiisa kahor inta uusan go-aanka gaarin madaxweynihii hore ee dalka nigeria ourelio odiinka ku taageerayay kursigan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaha bariga afrika uu qabto jagada guddoomiyaha midooda afrika marka la gaaro sanadka labakunshiayaa waxaa dhici doonaa doorashada guddoomiyaha midooda afrika oo ay ku loolami doonaan musharaxiin u dhashay waddamada soomaaliya ee kenya jafar maxamed shabelle t v muqdish انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو انترنت فايبر اه او سويا ميجا بايت بير سكن اي نلا سودان رسيف افر كون او كانال لال دقيقه او اه كو